أقاسمها جود وزارة ورفافينتا رقم كي يضل حيسك مدن عبد الله يحير دعالة يا مانتا حرونتا وزارة ورفافينتا وسوحري توبر هو الوضينا كتسان وزارة ورفافينتا توبر كو أها لبقيب أيا لغو برين يا عشر الله حرير لنكا قرالة وبسيتك إيا سيدو كلي هجا جنتا مقالة برها بلشدة كاو يكفى إليستين سدح إلا باتن هو الوضينا كتسان وزارة ورفافينتا مناسبة حريتان كتوبرك waxaa goob joog ah agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah agaasimaha waaxidada wasaaradda agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta mudan ee Cabdiraxiin Ciise Cado oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay tababarada iyo waxyaabaha lagu baray shaqaalaha maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo xirno shahaadooyinkana qaybino laba tababar oo bishan dhexdeeda la qabtay waa tababarkii 10aad iyo midkii 12aad ee sanadkan inta had uu socday loo qabtay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee labada tababar waxay ku saabsanaayeen mid wuxuu ahaa qoraalka ee bogaga internetka hadii ay noqon lahayd websiteyo iyo hadii ay noqon lahayd qaybaha kale social media cusub tababarka kalena wuxuu ku saabsanaa 12aad social media een istaraatiiji habka ugu wanaagsan oo programyada social media loo hagaajiyo ama loo sameeyo een mudanaga simigu tobarka labada tobar tobarka koobaad oo kii 10aad ahay waxa ka qayb galay 16 shaqaale oo ka tirsan warbaahinta waa 7 gabdhood iyo 9 wiil tababarka labaad oo ah midka 12aadna waxa ka qayb galay 7 qofood 4 gabdhood iyo 3 wiil een intaas waa dadkii ka qayb galay mid ka mid ah shaqaalaha tababarka ka faa'iideystay ayaa ka warbixisay muddada uu tababarku socday iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen een waxaana ahayd 3 maalin oo runtii maaragtay een aan kororsan culmi aad u badan een waxaan muhiimadeenaad inaan barano social content creator wax la yiraahdo oo ah sida social media laga sameeyo muqaal yar oo hal daqiiqo ah laakiin halkaas daqiiqo macno weyn leh oo maaragtay xoog badan soo koobayo een dadka way ku daaleen maaragtay in maaragtay siyaasad kaliya focus kala saara ama meel gooni focus kala saara hadda waxa u soo gudbinay dhanka soo maxay arrimaha bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Xayir Ducaale oo soo xiray tababarada ayaa halwadeenada ka faa'iideystay tababarka kula dardaarmay in waxa ay barteen ay ku dabaqaan shaqada waana tababarkii tobnaad iyo tababarkii 12aad ee sanadkan 2022 ay qabatay wasaaraddu iyadoo ay hormuud ka yihiin waaxda tababarada iyo shaqaalaha labadan tababar oo kala ahaa sida qoraalada iyo muqaalada loo geliyo internetka iyo tababar ku saabsan social media strategy laba qodobo muhiim ah weeye waxaana noo cadeyn kara in aad ka faa'iideysateen muqaaladii ay soo jeediyeen 4 gabdhood iyo halka wiil ee halkan aan ka daawanay tababarkani ayaa qayb ka ah tababar dhowr ah oo ay horey wasaaradda warfaafinta u qabatay holodeena ka tirsan wasaaradda taa ujeedkeedu ahaa sare u qaadista xirfadda wariyasha ka howlgala warbaahinta qaranka Abdulqaadir Fantastic warbaahinta qaranka Muqdisho.